بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع. دمان والله كتعبيشكي وذن سلامي ودرسي تاريخ الإسلام كأها waxaan soo gaarnay hijradii rasuulka sallallahu alayhi wasallam oo hijrada dhex maray reer Madiino maxay tahay afgaran dhex maray marka sidee marka maxay tahay rasuulku uu ku iman karaa marka magaalada Madiino marka Quraysh warkii way ogaadeen say ku ogaadaan shirka dagaal u dhawaaq rasuulka inuu maxay tahay laga takhaluso go'aankii oo ahaa in loo ila fuliyo marka isu yimaadeen oo shireen waxa shaydaanka waxa shirka waxa ka soo qayb galay shaydaanka ka soo qayb galay markuu kasoo qayb galo marka taladii waa la rogrogay markii dambe waxaa lagu sheegay aakhirkii in rasuulka maxay toban wiil ay fuliyaan arrintaas fuliyaan rasuulkana maxay laga takhaluso saqdaxna go-aanka la fuliyey halkaa markaa rasuulka marka guriga abubakar ku gudbay gurigii marka abubakar u sheegay markaa rasuulka wuxuu galay qaaro xiraa god la yiraahdo galay oo maxay habeenkii ku hakada markaa 3 beri muhiimadda godka ugu hakadana waxaa weeyaan haddii uu harka baxo waa la ogaana waa laga daba imaanaya marka waxaa sahlananaysa in la qabto gacanta lagu dhigo oo laga takhaluso maadaama dil loo xukumo markaan oo go-aanka dambeeyey Quraysh iyo nabiga ay kala waxay 13 sano dhibka nabigu isku hayay u taagnaa ay ku daaleen marka waxay dhaheen hala dilo marka qaabka loo dilaayna ha noqoto 10 nin oo seef loo dhiibo hal mar xukuumada u dhufato banu haashim markaas ama dii ogolaanayaan reer Quraysh dhan iska wada dhicin karaan go-aanka markuu halkaas maraayo rasuulka jibriil oo imaad arrintu u sheegay qolkaas marka uu qaar xiraayo galay 3 beri halkaas uu joogo marka cuntada waxa u keeni jirtay asmaa bint abubakar u keeni jirtay marka sahankan waxa u soo maray nin la yiraahdo nin arig u raaci jiray abubakar yabaanad akhbaarta u keeni jiray 3 beri marka meesha ku jiraan godka cankabuudka godka marka maxay ahayd godkaas ay ku jiraan abubakar waxa la sheegay inuu bahal u qanin habeenkaas uu joogo waa xanuun dartiis rasuulkana dhabtan lugtan oo abubakar uu ku jiifay markaas maxay ahayd rasuulku u sheegay abubakar marka kaas uu ka duceeyay muhiimadda markii godka 3 beri markay dhamaatay oo warkii damay Quraysh waxay amarku rasuulku inuu baxsaday ogaadeen oo markuu guriga ka baxay qaab cajiib u baxay habeenkii saqda soo baxay cali buu seexiyay gogashiisa wuxuu yiri seexo waxba dhibaataan kuma soo gaaraysa insha Allah taala dharkay hugso yirgo ay hugso markaas ay guriga imaadeen ayaga banaanka taagan sugay ilaahay waa ka inasaabay jacalna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun bay rasuulku marka ma arkin array soo qaado markaas madaxa uga shisho kulligood tartiibun maxay ka soo dhex dusay halkaas guriga qadkiga ku jira marka abubakar wuxuu diyaariyay marka nin daliil oo magaalada Madiina gaarsiiyo maadaama rasuulku Madiina uu sagarayn marka oo jidka marsiyo ma dadka kaxayn jiray oo jidka kala yaqaanay Abdullah ibn Urayqid ya sheeganada Abdullah ibn Urqud qaar kutubta qaar ay ku qorayeen labada magac Urqud iyo Urayqid qaar waxay kutubta qaar Urqud ay leeyahay qaar Urayqid Allahu a'lam marka ninkaas marka rasuulka kaxeeyay marka dhankii magaalada Makka Madiina koray kaga beegan tahay hoose u soo baxeen Yaman xageeda soo aadan jidka Yaman ay soo raaceen si hadii Madiina hadii taas uga baxaan jidka Madiina ay saaraan waa laga daba imaana marka dariiqada jeex ay mareen dhanka Madiina soo aadeen waxay soo aadeen Yaman oo galbeedka ay soo koonfurta u soo baxeen koonfurta markay u baxeen hadana xagga galbeedka u sii baxeen oo qalacdeen markaas kor Madiina ka aadeen markay sii socdeen jidka markay ay sii socdeen oo maxay meel maray ninba arkay Suraaqa bin Maalik gabar baa markay aragtay laba nin ilaa waa la raadinayay dadkii warkii dhan meel kasta ku fakaday qofkii Muhammad iyo Abubakar soo qabto nolol iyo geeri midkood ku soo qabto marka in laga takhaluso la siinayo 100 neef oo geel marka gabadha markay ku tilmaantay Suraaqa uu soo kaxaystay uu ka soo daba baxay nabiga agtiisa waxa inuu labada qofood ee Quraysh raadinaysa inuu ogaaday waa ka daba yimid markuu ka daba imaado marka waxa dhacday inuu khashiis neefkiisa uu farasiisa lugta carada ay gashay hadana faalkiisu fiiriyay waxa u soo baxday inuu hawshan sii wadin markii dambe u yeer nabiga kaleey salaam iyo istaaga waxba dhibaato idin gaarsiinaya ila hadla bas markaas ay la hadlanaya maxaa naga rabtaa maxaa ka daba dhigay maxaa ka sidanaa markaas uu halkaas ku islaamay markuu nabiga suuradiisa arkay heybada rasuulka sallallahu alayhi wasallam saaran inuusan ahayn qof beenaala waji beenaala u san lahayn waji khaa'in inuusan ahayn markaas يوم حياته يو إسلامي مركو إسلامي ويري محيته محيته يرسلك الله محاكو قبته هذا محاكو قبته مركز يري نرقب ونذكر نتوسع قاب كانوا قد برهبي كستنا قد برهب ويري وحنا كوجو بشارينا يا سواري كسرى وقر كسرى وفارس كتلين تجيبه يسي وحياه أسكوب الحنجري
inaad qaadan doonto muslimiintana halkaas ay furan doonaan kugu bishaan bishaanadii reebaadiyaha waa yaabka macnaha kisra dharkiisii uu ku libsana macna qaadan doonaa yiri shay mustaxiil waaba waa qaadan doontaa yiri jijimihiisaad qaadan doontaa ood maxay ahayd ku libisan doontaa islaamkana halkaasuu gaari doonaa la socdo markaasuu marka uu ka tegay markuu ka tegay ninkii waa laabta wuxuu dadkii ka doomaan waxay yaa soo aragtay meeshaan qof mudo arkay iska noqdo dadkii way ka noqdeen marka waa sii gudbay rasuulka sallallahu alayhi wasallam marka way maxay ahayd safarkii sahayd raashinkii ka dhamaaday gabar bacmad la yiraahdo gurigeedii ku degteen gabar dadka maxay ahayd dadka musaafiriinta soo dhaweyso oo jidka degan ay ahayd carabta badanaa dad kariimiin u badan yihiin oo sifada nabi ibraahim ay wada leeyihiin martisoorka aad bay ugu fiican yihiin markaas gabar gurigeeda martida kusoo degan jirtay dadka musaafiriinta gurigeeda ku degtaan ay ku nastaan oo maxay ahayd ku qubeysaan caano ay ku sii jirtay markaasay sii gudbi jireen marka jidka dariiqiisa ee deganeed markaas gabadhii mubacbada ku leexdeen markuu musaafiraan nahay inaana soortaan rabnaa oona soo dhaweyso gabadhii markuu la soo dhaweey meeshay fariisteen rasuulka ilaahay abubakar laakiin abaar baa jirtay wax caano oo idin siiya oon haya haba yaraatee ma jirteen ma haya jirta marka nabiga isha wuxuu ku arkay neef ariya oo caato ah oo meesha balbalada harsanaya markaas neefkan muxuu ahaa markaas neefkan xoolihii kala saaqa ka reebo abaar darteed neefku dhaqaaqi waa uu socon waaye meeshaana isaga xiray markaasuu yidhi manoo fasaxaysaa neefkan ariga rida inaan anaga lisano manoo fasaxaysaa oo markaasay tiri maxaa ka lisanaysaa asagaa uu socon waayo tacbaana maya adiga noo ogolaa wali markaasay tiri waayahay waa idin ogolahay tiri neef gabadha way fiirinaysaa marka way yaabanta neefka caatada saaka bixi waaye caanaha laga raadinaya maxay tahay rasuulka calay sala slam nafkiisa barakadii nebiga calay sala salaam neefkii soo qabtay markaasuu maxay ahayd neefka candadiisa dusa usoo qabtay naasihiisa maxay tahay salaaxay bismillah u dhahay isla markii caanaa soo buuxiyey isla markii neefka caanaa soo buuxiyey weel ii keen yiri weel ii keen weelkii u keentay gabadhi way yaabtay marka rasuulka aad bay u fiirisaa yiri marka fiirmo oo xoog leh ee fiirisaa yiri taariikhdan waxay sheegaan nabiga say u sifaysaa yiri gabadhaas qof u sifeeyay taariikhda kuma jiro marka maxay ahayd suurada nabiga ee qaabkii u aragtay marka ninkeeda uu weydiin doona oo sheegi doona markaas neefkii markuu lisay caanihii lisay ayaduu ka bilaabay caawu yiri adig ayada markay cabtay markaas oo kadibacdi abubakar uu siiyey ninkii la socday cabdullaahi bin quraybkadu siiyey kadibna isagaa cabay markii dambe u dambe isagaa cabay markaas haddana neefkii lisay ayagana haddana weelkoodii ku qaateen caanihii ku shubteen maadaama safarkii raashinkuu ka dhamaaday wax dambe cunaan aysan jirin magaaladii safar dhan uu usii dhiman yahay ayadana caano kale meesha ugu reebeen ayadana meesha caano way ka tageen marka way gudbeen safarkoodii sii wateen markay sii wateen ninkeedii umumacbadaa imaaday wuu yaabay magaalada maanta abaar ka jirtay maxay abumacbad hooy umumacbad maxay ahayd intee ka keentay caanaha wuu weydiiyey markaas maxay ahayd tirniin saasaa arkay indhihiisa saas yihiin wejigiisa saas yahay maxay ahayd ilkiisa saas yahay sankiisa saas yahay rasuulku way sifaysa suuradii nabiga sheegtay calayhi salaatu salaam shakligiisa u samaysnaa sheegtay quruxda iyo heybada saarna sheegtay maxay ahayd xaaji sunniyihiisa ee sheegtay gacmihiisa sheegtay lugihiisa sheegtay qaarkiisa hore sheegtay kulli sifa aan qof bani aadan wayna islaamtaa gabadhi wayna islaamta hooyadii macbad dhihi jiray taariikhda islaamka ali qof nabiga sifeeyay oo gabadhaas ka daran ma jirtaan laana markii caanaha uu lisayay aad u fiirisaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaasay suuradiisu rasmi ay sifaysay taariikhdii ku qoran tahay shakliga nabiga qofka labada nabiga sifeeyay waxaa qofkii la noolaa noloshiisa dhan la noolaa waa cali bin abi talib radiyallahu anhu labadaas qofadaa la sheegaa dadka suuradda nabiga aad u sifeeyey shakliga nabiga u samaysnaa calayhi salaatu ilaahi u sameeyey u abuuray iyo heybadu lahaa labada macbad ugu horeyso qofka labaadna cali bin abi talib waa iyo saxaabada intooda kaleento anas oo asana adeegii nabiga abu dhikaanka nabiga calayhi salaatu salaam iyo jaabir iyo caaisha radiyallahu anha laakiin macbad qof lamida taariikhda kuma taalo fiirmada nabiga habeenka subaxaas ee fiirisay yaa kutubta lagu qoray marka kabacdi markaa ninkeeda markuu warkii dhageystay sifadan u sheegtay wuxuu yidhi ninka labadaas qofood sidaa hadalkaada ka muuqda waa labada qofood quraysh raadinaysay sidaan dareemayo dhahay marka way sii gudbeen rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaa magaalada madiina girgirkeeda meel qubal dhahay uu gaaray halkaasuu ku bakintay isniintu ka soo baxay magaalada marka isniinteeda kaleento masaajidka qubuu ku dhisay uu ku nastay reer madiina marka diyaar garow iyo istaanbe iyo heeganay galeen farxad inuu nabigu soo socdo uu iska sii hormarsiiyay safiirkii nabiga muscab bin cubayr markuu nabigu diray asna kaalintiisu ka qaatay magaaladii oo islaamka u galay xaafad kasta maxay dadka islaameen guri kasta qof kasoo islaamay reer madiina oo dhan heegan u yihiin rasuulka meel loo diyaariyey yaa markaa uu magaalada quba soo gaaray marka istiqbaalka reer madiina muxuu noqday darsigeena kaleento asalaamu calaykum waraxmatullahi taala